مدحوناها جمهوريه الصومالي لان موسى بيح عبد ايا حفيز كيسا كو قابلي وفدي كسوده قرمده ميدوبي او هوغامينيو وكيلكا غاركا اي حوغيها قرمده ميدوبي او سودال كويمي عاصمه دلك جمهوريه الصومالي لان وحنا كلن كان لوغ لافغوراي كوبينتا دقالها الصومالي لان تاغيرده اي صومالي لان كهش ودمده كو بهوبه جمعيده قرمده ميدوبي ودا هادلك الصومالي لان اي صوماليا اي قبسوميده doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka iyo amaanka guud ee mandaqada geeska Afrika markii uu kulankaasi dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland professor Yasiin Haaji Maxamuud Xeer Faratoon oo sharaxaad ka bixiyay ujeedada wada hadalkan iyo nuxurada diirada lagu saaray waxa Soomaaliland u gudbisay wakiilka hoggaamiyaha guud ee qarabada midoobay إنه كجارسيو فرين إن مدوهم كصد السنوات سوماليلاند أي حناتي أو كشقيسي بدح بناني ده ده إن قد يد ده أي متغانا جودتي أي كتل صد ده هي ده لما أنتوا ده يدك عن تقوى سو كتل صو إن سلوك وين إنك جتشرو واحترك إيه نقالها يتقها لجها رو شميت قرما كده حيسا iy dalalka kale ee maxay to aan caalamka haday tahay maxay to xaga maxay to dhisida kaabayaasha dhaqaalaha haday tahay shaqo abuurka iyo caawinta haday tahay arrimaha maxay to bulshadu u baahan tahay sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo loo sheegay madaxweynuhu u sheegay in waxa khilaafaad aha iyo xasilooni darro aha dhamaantood Soomaaliland ay ka gudubtay وحي يدا نحيدا كتاقنا هدي اي واحكرا فيها اتشرين إن لحللي ودماتو دي بكاد دلكو وحسلو يهي إن تشارك يغا ولي بس صوماليا وحي قيبت هذا عنو تشارك انه هي بوتلان انو كودة دالني او سوان اكسن ميلو انو سن اسلاق عدني وانو حس بكا سنة بدقليا ديارو قولنا هاي ان وحي اتشرابا عنو كودة موينو او ووضا لورانو ان صوماليا لان ديارو تهي صوماليا انا يلقر نقصته walla fariisato oo la doodo oo arrimaha masiiriga iyo mataqaana ay kala hadasho waxa kala madaxweynuhu u gudbiyay in arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliland oo ilaa imika hadal ka taagan yahay in meel wanaagsan la isla gaaray in Soomaaliland oo dhan ay ka wada shaqeynayso oo ay ka go'an tahay reer Soomaaliland in doorashooyinka la qabto Ambassador Chimis Iswam, wakiilka gaarka ah ee xogeyaha qaramada midoobay ayaa yiri United Nations welcomes initiatives aimed at building mutual confidence and fostering dialogue between Hargeisa and Mogadishu. We believe there are many areas in which greater cooperation can improve security, promote economic growth, and improve the lives of the people. We encourage rapid progress to complete all necessary steps for Somaliland to hold waxaan inta ku dhirigelin la Somaliland sida degdeg ah ee ay u dhameystirtay wixii qabyada ka aha sidii loo heli lahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka we call on Somaliland authorities to ensure respect for freedom of speech and assembly waxaan soo dhaweynaa wada hadalada xisbiyada waxaan ku dhiirigelinaynaa in la fuliyo waxyaabihii lagu heshiiyay waxaan naga go'an hadii aanu nahay qaramada midoobay inaan sii joogteyno wada shaqeyntii aanu la lahayn Soomaaliland With 16 United Nations offices, agencies, funds, and programs. Qaramada midoobay waxay hadda ku leedahay Soomaaliland 16 xafiis oo si habsami u shaqeeya kuwaas oo taageero siiya bulshada Soomaaliland. We provide assistance to internally displaced people and refugees in Somaliland. Qaramada midoobay waxay si weyn u caawisaa dadka barakacay iyo kuwa abaaruhu ay deegaanadoodii ka kaxeeyeen Soomaaliland waxaanu ka taageernaa sharciyada iyo nidaamyada booliska The common thread is that it aims to make a practical and positive difference to the people and public services of Somaliland